السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا قطع ونسان أجمل تكن أصحابتك وحرن يوتيوب شانل كيغيرين على السوشيال ميديا. وحنا ذي لايك سوري هذا مركلة مقال عصب دي لا يقدر مقال كان وحنا ذي كوكو صوبان لي دونا دول فرصة كوي على دار السلام وربا اللي بدل كل الحياة دول كو بدل واتا ساجايغا وصارن كل جان يقول جان كالتي أركيسان بوس ودحية لبدل كل ودحية كوميتي دي سوبر سيدي سوبر دول waa dhul banaan cabirka uu ku fadhiyo waa 2215 waa booskan banaan ee labada guri u dhexeeya guriga waa ka guryaha midna waa kan labadaas guri u dhexeeya jidkaasa hormara taayga ah laamiga toos u taga wuxuu ka sokeeyaa arkada arkada intaa la gaarin baa loogu leexanayaa isaga dowglana wuu ka xageeyaa bimacnaa wuxuu u dhexeeyaa dowgle iyo arkada qofkii qaar markaa wadada daar salaam soo qaatid aada dowgle timaadid horey baad u soconaysaa xoogaa badan arkada meel u dhow aa looga leexanayaa wado kasta oo boosaska daar salaam hormarto laamigay toos u tagtaa ama jaagay toos u tagtaa wadooyin xirmaya ma jiraan aniga hadda waan soconayaa laakiin waxaan la leexleexanayaa dhulal kaleetaa meelaha ka firfiirinayay oo ayagana aan isdhahayay dadka la wadaaga ka faa'iidaystaan laakiin booskan kulley fursadiisu way idiin muuqataa oo waa booska aad arkaysaan labada guri u dhexeeya maanta haddaad dhisato aad gireysan karto qiimihiisina aad buu jaban yahay wadciga lagu jiro marka la fiiriyo sababtoo ah bilooyin ka hor qiimihiisa intaan ma ahayn bilooyin ka hor lacag badan baa lagu rabay maanta laakiin qiimihii dhulka maadaama hoos u dhacay qof walba wuxuu raadinayo waa lacag qofka maanta lacag haysto fursado badan oo banaan fursado badan oo dhuleed ah u banaan uu uga faa'iidaysan karo hantidaan ilaahay siiyey berina shan jibaar ama saddex jibaar uu ka heli karo waxaan rabaa markaa hadii ilaahay qadar ilaa laamigana inaan isla tagno oo aada laamigana tagtaan inta uu laami u jiran aan nala aragtaan laamiga intuu jirana waa arkaynaa haddii ilaahay qadaro isagana kulli hadda waa kor taagannahay booskan cabirkiisa waa 2215 wuxuu ku yaalaa daar salaam wuxuu u dhexeeyaa laamiga buruuj iyo arkada daar salaam bimacnaa dogle iyo inta u dhexeysa arkada baa looga leexanayaa dhanka arkadana wuxuu ka soo xigaa dhanka xamar qiimaha lagu rabana waa 2300 oo dollar waa boos cabirkiisu yaa 2215 dukumentigiisu yaa rasiid iyo sabarlood xaafad dhisan dhexda uga yaala ku yaala daar salaam kana xiga arkada dhanka xamar jihada uu ku yaalo booskan labada jiho ee qorax kasoo baxaya qorax u dhac wuxuu ku yaalaa dhanka qorax kasoo baxeed ee degmada yaaqshiid wuxuuna u dhow yahay arkada laamiga buruuj iyo arkada u dhexeeya markii dowgla la dhaafo dadka intooda badan way yaqaanaan dowgla markaa cabaar dhaafto arkada intaadan gaarinin waxaad arkaysaa laami leexanaya ee shirkadda buruuj marka wuxuu u dhexeeyaa laamigaas leexanaya ee buruuj iyo arkada dhanka xamaruna arkada kasoo xigaa waana rasiidii sabarloog dokumentigiisu wuxuuna ku yaalaa daar salaam booska waa kaa oo labada guri u dhexeeyo haddana waan dhaqaaqaynaa waxaan arkaynaa laamiga intuu jiro kolay kaamerada waan idinkaga cudur daaranayaa sababtoo ah jihada qorax u dhacaan u soconaa maadaama dhulku uu ku yaalo qorax ka soo bax aana rabno inaad tagno laamiga oo aada aragtaan laamiga qiyaas ahaan inta uu jiro wadadan hormarta waa jaay sida aa u jeedaan bajaajkaa laamiga kasoo qaadato ama magaaladaa kasoo qaadata ku imaan karta muuqaaladan hadda waxaan idinkugu badinayaa dad badan oo waxaa jireen aada ii soo weydiinayay daar salaam dhulkeeda iyo qiimaha uu joogo iyo weliba inay ka faa'iidaystaan hadda maadaama dhulka qiimihiisa xoogaa sida ayaan dhaweyd uu kacsanayo saa'idka ahaa uusan ahayn waxaan rabaa inaan mar walba idin horkeeno oo aada aragtaan oo aada ka faa'iidaysataan eriyadanona waxaa arkaysaan dhagaxa ku daadsan dhismaha xaafadan aada u sahlan hadday ahaan lahayd dhismaha oo guryaha iyo weliba ganacsiyada aaday u hormaraysaa inta u dhexeysa arkada iyo magaalada muqdisho ama laamiga miisaanka dhuxushan waxaa xaqiiq ah inay isku xirmi doonto sababtoo ah miisaanka dhuxusha xaafado badan aan kasoo horeeyaba oo intaan la dhisinin daar salaam ka hor dhisnaa hadda suuqa jaayigo kaleeto xaafadaha dhinacyada ka xigo weligooday jireen
madama waligu jireen dhulkan u dhexeeya daar salaam iyo suuqa jaanga uu isku xirmaya. maalinba maalinta ka dambeysa waxaa arkaysaa dhismo cusub iyo tallaabooyin cusub. taa waxay ku dhiirigelinaysaa dadka in soomaaliya rajadeedu 100% ay soo fiicnaatay, in horumar uu ka socdo, in dadka waddanka ku soo laabteen, in qof walba uu rabo dhulkiisa hooyo hadduu hal boos ka helo ama labo boos ka helo inta dhisto inuu ku noolaado nolol degan. xaqiiqna waxaa ah maanta nimcada waddankeenna taalla ee ilaahay uu na siiyey inaysan adduunka haysanin. maanta waxaan awoodnaa qof walbo annaga naga mid gurigiisa inuu beer ka dhigto oo gurigiisa dhexdiisa uu ku abuurto ay qudaar uu rabo uuna ka gurto uuna u baahaninba suuq inuu aado. xaqiiqtaas ah waxyaabaha aan idinku dhiirigelinayo waxaa nambarwanka ah qofku hadduu awoodo inuu laba boos inta iibsado boosna beer ka dhigto boosna uu dego oo micnaha ayn taasuna u suurtagelinayso inuusan banaanka qudaar u baahanin, inuusan u baahanin qudaar bacrimis ah amaba qashin wadama shisheeye laga soo dhoofiyey. annaga maanta waxaa maraynaa heerna loo soo dhoofiyo ukunta, heerna loo soo dhoofiyo digaagga, heerna loo soo dhoofiyo mooska. qudraddii waddankeenna ama waxyaabihii waddankeenna uu qaniga ku ahaa maanta in annaga naloo soo dhoofiyo waddankeenna la keeno. taana waxaan uga hortegi karnaa inaan wax soo saar yeelano, inaan annaga wax soo saarno, inaan annaga dhaqdhaqaaq samayno. markaan gacmaha isdul saarannay ee aan qaxooti noqonnay waxaa burburay ama baaba'ay rajada waddankeenna oo dhaha. waddan kastana waxaa wax u qabta amaba horumariya amaba ku dadaala inuu adduunka la tartamo waa dadka asaga ka dhasheen. muhiim waxaa ah qof kasta meesha wax ka qaban kara inuu wax ka qabto, inaanan aqbalinin haddaan ganacsatanahay in wixii la rabona laga samaysto. maanta ha fiirinin shilimaadka kusoo gelaya, laakiin fiiri fuyuujarka adiga haddaadan dan iska lahayn ilmahaaga fuyuujarkooda fiiri. mustaqbalka ilmahaaga masiirkooda intuu noqon doono, waddankan masiirkiisa suu noqon doona. maanta markaad adiga lacag ku iibsato oo lagaa dhaadhiciya fikir ah in lagu soo dhoofiyo ukun iyo digaag aadan ogeyn wax lagu bacrimiyey, laga yaabee in xitaa wixii lagu bacrimiyey ama daawo ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan inay mar hore dhiidkooda u dhaceen oo naloo soo dhoofiyo sun annagana aa cunno aadaa uga xuma. haddaa ganacsato nahay, haddaa shacab nahay, haddaan dowlad nahay, waddankan masiirkiisa waajibaa naga wada saaran, waana la weydiinaya. kullukum raacin oo kullukum mas-uulun can raciyatihi, qof walba annaga naga mida waa raaci waxbaa la raaciya, waxaana la weydiinaya waxa la raaciya. iyana kula noqonin naftaada iyo owlaadaada iyo dhaqaalahaaga bis inagu weydiinayo. waddankaaga waajib aa kaasa waajibka ku saaranna wuxuu yahay lagu weydiin doono in maanta waxa aada samaynaysay adiga dhaqaalahaaga bis aada u samaynaysa ama danahaaga gaarka ah inay dhibaateyn karaan dad kaleeta ee masaakiin ah ee aan waxba galabsanin, waddanka dhibaatadiisa inay noqon karto. wax walba oo sabab adiga ah u leedahana waa lagu weydiin. wasalaamu calaykum waraxmatullah.